madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Seylici iyo xubna ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi ka socda golaha baarlamaanka ee waddanka Mareykanka gaar ahaan aqalka Kongreeska oo safar shaqo ku yimi Soomaaliland sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada madaxweyne Muuse Biixi waxa uu xubnaha wafdiga xogwaran guud ka siiyey horumarka kaana qaaday jamhuuriyadda Soomaaliland soddonkii sano ee u dambeeyay isagoo madaxweynuhu xusay in isku duubni iyo qoreysu dhiib lagu soo gaaray halka maanta Soomaaliland ay joogto kaasi oo ay iska kaashadeen shacab iyo dowladba kuna ilaashadeen nabadgelyada horumarka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka waxa kale oo madaxweynaha Soomaaliland u sheegay wafdiga Mareykanka ka socday in horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jirta Soomaaliland uu sababay in beesha caalamku indhaha ku hayso isbeddelka ay Soomaaliland ku hoggaaminayso dimuqraadiyadda Afrika iyo dalal badan oo caalamka ahba marka loo eego dal aan la aqoonsan oo haddana gaaray himilooyinka aan weli kaana qaadin qaaradda Afrika ee dhinacyada doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan sida lagu sheegay war-saxaafadeedka waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliland iyo Mareykanka arrimaha nabadgelyada mandaqada horumarinta dimuqraadiyadda degenaanshaha gobolka geeska Afrika iyo arrimaha siyaasadda dhanka kale xubnaha wafdiga ka socda baarlamaanka waddanka Mareykanka ayaa madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliland uga mahadnaqay soo dhaweynta milgaha iyo maamuusku ku dheehan yahay ee lagu qaabilay markii ay dalka soo gaareen waxaanay sida war-saxaafadeedka lagu sheegay ay ka markhaati kaceen horumarka iyo dimuqraadiyadda ka muuqata dalka Soomaaliland iyagoo ballan qaaday in warbixin buuxda oo la xidhiidha horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jirta Soomaaliland ay geyn doonaan Kongreeska Mareykanka ee ay matalaan sidoo kale waxay xuseen inay Soomaaliland ku taalo goob istaraatiiji ah kuna ammaanan tahay arrimaha doorashooyinka ay qabsatay kulanka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland wasiirka amuuraha dabadda iyo iskaashiga caalamiga ah wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Mareykanka iyo agaasimaha macahadka nabadda iyo xalinta khilaafaadka dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay kulanka uu la qaatay wafdiga ka socda dalka Mareykanka waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in maanta dalka Soomaaliland ay si joogta ah ugu soo qulqulayaan wufuud kala duwan oo ka imanaysa dalal kala duwan oo adduunka ah waxaana uu sheegay inuu qaabilay wafdi ka socda Kongreeska Mareykanka oo ay ka wada hadleen xiriirka Soomaaliland iyo Mareykanka nabadgelyada doorashooyinka dimuqraadiyadda iyo horumarka gobolka geeska Afrika ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi wafdigan ka socda baarlamaanka Mareykanka oo maalintii shalay dalka Soomaaliland yimi ayaa kulamo muhiim ah oo gaar-gaar ah la yeeshay xubno ka mid ah labada gole ee guurtida iyo wakiilada ururada haweenka jaamacadda Hargeysa oo habeenkii xalay ahaa wafdiga u samaysay munaasabad casho ah iyagoo kulan kalena maanta la qaatay wasiirada wasaaradaha amuuraha dabadda gudaha ee dhinaca amniga horumarinta maaliyadda caafimaadka qorsheynta iyo deegaanka qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber